بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تقيمها بدنا هود نقدقي سنة إسحاق ملك استوى شوكتان يهول كاستوى هاي سام بكسود وادا دقيس تجا برنامج كرهي جد دوينها وتطبعت كان دقيس تياشو أي ملك للدوان نقص ودرين أفكار تو ذا ما فكرة هو ذاك لقديسان. وضبك للدوان وعاد حيس بدن أيا تطبعت كان دقيس تياشو أي صودرين وحان دقيس تيا الملك استوى شوكتان إذا لا سعوتينا إن إنه يدو فكرة ذي إن يرد بالذين كل دوّن وصو دركرتان بقان كلنا هاي شبكة فيسبوك عوان كي هو هاي رأيي تدوينها راديو هرقيسة قد بدأ تطبعات كان رجستيا شوي صور إن هو حاصور ورئي سعد أحمد عيديد أو بربر كي جمديك فريه هي سعد رجستيا شو تطبعات كان محل ليهن مولد رجستيا شو تطبعات كان محل ليهن حير كشقالها رئيتك يلا أنت عرورته شلك بابورته إيه ودوينك استوان قلي هذه أرض هرو إسكو دوان قلين وضبك لا يا برامج كوي هنين دونا برامج كنوا رأيك ددوينها ريديو هرقيسان هذا بقود بكوغو هرأيان وكو بلاب انو برامج كان رأيك ددوينها سوقبو لغيستها سوقو راي هلكو كا سوقو راي محوسي ليحي سعدو مولودو لغيستهاني وحاو ليها وغوري وحان سلام يا دادهياش برامج كان وينو كقادن سلام تاسي متي سلام إذا ينهو ذا عمرنا نعيا مركو هوسو ده دقم حولي هوس مركو ده دقم مولدو لجستهن وحولي يا حركة شغالها ريت كا يلا أنت عررت وحول ما قعيجو والركاد محمد سلطان مركز ركاد هوسو جدا دكتو محاولين لي هاي الركاد وحولي هاي وسرد شغالين تأرمها برشدة قويسكو وحيد دال بدن قريسيبوري لبض حركة لا حركة شغالها ريت كا هي حركة إلى أنت عررت أو لفلا يو إن لا أصحيو سدك دجال مبرخساء وحول حركة وحيد دال حوجن فكر إياه وقت بله قليه وسيرك وسرد شقذا هندا جاني يا جاسمها جود وسرد أسي مدن عبد الرشيد إياه مسؤولين تكل الدوان وسرد أو قلها كده بتشوقي سدي حركة لا أصحلها ما دام أي قرن كان مهم ليهن waxaan rajaynayaa buuri in xeerarkani wax weyn ka tari doonaan baahiyaha ay ka turjumayaan amaba loo sameeyay kuwaasi oo kala ah shaqaalaha rayidka ah iyo ilaalinta caruurta oo la filayo in ay yihiin kuwa aad u wanaagsan lana ansixin doono haddu ay baydmo waxa uu yidhi waxaan rajaynayaa in xeerarkani ay wax weyn ka tari doonaan baahiyahaasi aan soo sheegay golaha wakiiladana waxaan ka rajaynayaa buuri inay siin mas'uuliyad ku jirto oo ansixin doonaan ansixinta xeerarkani waxay kor u qaadaysaa buuri shaqooyinka looga fadhiyo golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxa ay wax u tarayaan qarankan iyo shacabkiisa ba wumahsan yahay rakaad qodobkaasi ayaa noo soo diray anaguna waanu tabinay qodobada kala duwan ee barnaamijkan idigu haynaayeen hore ugu sii socon doona dhigistayaal aad noo soo dirteen shilalka baabuurta iyo wadooyinka dhigistaha fikirkaasi noo soo qoray halku ka soo qoray mawlido dhigistaha fikirkaasi noo soo qoray waxa uu ka soo qoray magaalada Burco magaciisana waxa uu ku sheegay Cali Cabdi Umar Cali Balhoos ugu daday Cali waxa uu leeyahay sida aynu wada ogsoonahay wadooyinku waa halbowlaha laga marmaanka oo ay socodka gaadiidka iyo bulshada kala duwan ee reer Soomaaliland hasaahate waxa aan daganahay buur aanu magaalada Burco ee magaalada madaxda labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland halkii laga dhawaaqay qarankan 18kii May 1919kii waa magaalo run ahaantii u baahan wadooyin laami ah oo farabadan hasaahate marka loo eego magaalada Hargeysa waxaad moodayna Burco xagga wadooyinka kaga fiican tahay hayeeshe magaalada Hargeysa buuraha iyo deegaan ahaan ayaad mooda in ay xagga buuraha kaga fiican tahay xilliyada uu roobku do'o laakiin magaalada Hargeysa oo mar aan imi waxaan aad u la yaabay buuri oo aan aad uga xumaaday wadooyinka caasimada dhexmaraya oo wada burbursan shilalka gaadiidkana ay markaas ka dhici karaan wax darkaysa wadooyinka marka la soo galayo magaalada Hargeysa ayaa loo soo galaya dhagaxaan iyo godod iyo burbur hasaahate ma wanaagsana magaalada marka laga baxayna waxaad arkaysaa marka intaas oo kilometir caasimada bari ama galbeed looga baxo waa wadooyin aad qurqurux badan laakiin magaalada ma la soo gaariba waxa la soo gareeyaa magaaladii wada xumaanta iyo burburka taasina
وأيان درع عاصمة هايستا وحن كلا ترين لها دولة دهوسي هاي يد سمينتا ودوينكو إن أي كتح ديران وأي مقالة عاصمة ده ودوينك أوهاجاتيان قدودك كبيان شلالك بابورتا أي سبب كران قدود كاسي كواسي أو الأركيسة درول والبا إن أو كل حانا يقودك غاريكي سنلحج علينا يو هادنا هادك كلاو غاليو لبدا غاريويس كودعي كران داد إيا مال بوالغو واي كرام ويكو بربور كران ساسي أويتاي وحن كلا ترين لها هاي يد نبتقريادة ودوينك يد دولة دهوسي مقالة عاصمة ده هوا إنديه دالك وقروح دي ودنك وشرف دي ودنك وقود هامبا هالكي لغا ديهان يجريتان كي يقارن مادة جمهورية ده سوماليلان ساسي أويتاي وحن كلا ترين لها بوري إن مقالة ده هرقيسي قده يد ودوين كامرا إن لهاقاتيو او ودوين قرقروح بدن او لامي اه لاردigo وحكا استابها اي نقاقا بحاني هادي انو نهاي رابرعو وانو يدكا عاوين كرنا وحي اادو بهان تيهين هادي حوق نقطو اي رقالبا سي مقالة ده بلعيدة لورد مايسترو غارهان لين عاو ودوين كا قضب كاسو محمد سوچي دي وافلينا ان سيدك دقا وحلوغا قبان دونو لارد يعتري دونو ودوين كا بيلها السنة دالكا غارهان عاسمة ده هرقيسا horay inagu sii socon doona qodobada kale waagag inoo soo qabo qodobka kale qodobka xiga dhigaystaha inoo soo qoray magciisa halku ka soo qoray iyo waxa uu leeyahay saacadow faafahay mowlido dhigaystahan waxa uu magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Xasan waxaan jooga magaalada madaxda Soomaaliland ee Hargeysa waxa uu qodobka aan ka hadlayay fikirkaygu waa basaska rakaabka ah iyo istaanada Sinay iyo baabuurta duqaanka ah waagag dhigaystahan waxa uu leeyahay basaska u baxa xaafada Sinay iyo duqaanku way isku xaniban yihiin dawladuna iyo ciidamada booliska iyo ciidamada booliska iyo dawladda hoose ay khuseysana arintaasii way isku dayeen marar badan ay wax ka qabtaan laakiin kuma ay guuleysan wax darkeysa duqaan fara badan oo xaafadaasi u baxaya intii basku qaadayayna qiimahaan dadka ka qaadaya dawladda hoose iyo maamulka gobolka Maroodi Jeex way kala xadeeyeen 8da subaxnimo ayay duqaanku wixii ka horeeya ayay ka baxaan halkaasii 5 subaxnimo ilaa 8 subaxnimo meelaha ayay shaqeeyaan laakiin sidii waa la bedelay xil walba haatan way shaqeynayaan dadkiina waxay raacayaan duqaankan u dhibta yar ee 4 qof ay fuulayaan duqaankaasina waxa uu ciriiri ku haya bulshadii kala duwaneed ee xaafada Sinay iyadoo ragii iyo dumarkii ay dhinacaysa saarayaan 4 qof ama 3 qofna xagga dambe lagu fuulayo iyo 2 xagga hore taasina waxay keenaysaa in aanay islaamnimo ibn aadanimo iyo dadnimo toona ku wanaagsanayn laakiin baski waa uu kala haboon yahay qof walba kursi ku wanaagsan ayuu helaya waxaan u soo jeedin lahaa dawladda hoose iyo maamulka gobolka inay kala xadeeyaan duqaanka iyo basaska isku cayn iyo bayd go'ay ee istaanka Sinay basas waxay gaadhaan ilaa xaafada qalax la yiraahdo ee cusub iyaga oo ka baxa suuqa hoose ee magaalada Hargeysa waxaanay bulshada ugu adeegaan 2000 oo shilinka Soomaaliland waxaana la gudboon bulshada xaafadaasi in ay kala gartaan waxay dantoodu ku jirto iyo wixii danahooda gaarka ah ay ku jirto danta bulshadu waxay ku jirto ayaa muhiim ah in la eego oo markaasi la horumariyo basasku ma aha qaar laga marmayo waana qaar waligoodba ay bulshadu raaci jirtay istaankara iyaga ayaaba lahaa oo markii hore ay basasku ugu adeegi jireen bulshada kala duwan ee degan xaafadaha Sinay masalaha ilaa qalaxda shishe ee haata la dejiyay dad fara badan oo laga raray magaalada Hargeysa meel kamida ama xaafadii looran jiray Cakaara waxaan ku soo gabagabeynayaa buur dhageystahani waxa la gudboon gudahan bulshada kala duwan iyo cidii mas'uuliyad ka saaran tahayba in duqaanku uu ka shaqeeyo adeegyadii uu hore u qaban jiray laakiin uu faraha kala baxo shaqada ay basasku ugu adeegayaan bulshada qaybaheeda kala duwan ciidamaduna waa inay ku ganaaxaan oo duqaanka shaqeynaya ee halkaasii xanibaya gaadiidkii kala duwanaa ee bulshada u shaqeynayay in si degdeg ah wax looga qabtaa waa mid aad iyo aad u muhiim ah waxaan soo jeedin lahaa buuri in maamulka gobolka Maroodi Jeex iyo dawladda hoose ay arintaasi isku hawlaan iyaga oo booliska caasimadana kaashanaya waxa uu ahaa fikirka Cabdullaahi oo ku sugan caasimada Hargeysa qodobada kala duwan ayaan hore ugu soconayna inkastoo in gabagabadii ku sii dhownahay qodobka ugu dambeeya ayaa waxa uu yahay isdiiwaangeli hadiyad hore isku diiwaangelin waxa qaba qodobkaasi Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Mawlid oo hoos ugu daadag isdiiwaangelintu waa mustaqbalka masiirkaaga qofkii aad ku dooran lahayd ee ku hoggaamin lahaa ababa kuguna hoggaamin lahaa golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee isku sidkan kuwaasi oo dalkeena laga qaban doono dhawaan
waxaa la gudboon guud ahaan da'di xilligaasi aan gaadhin in ay istiwaan geliso ehaatan gaadhay in ay istiwaan geliso ciddii aan hore isu diwaan gelin ciddii ay kaararku ka lumeen iyo cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato doorashada isku sidkan ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka haddii aad istiwaan geliso waxaad tahay muwaadin reer Soomaaliland oo codkiisa dhiibanaya ciddii uu doonayna ku dooranaya maadaama dadku ay ka cabanayeen golayaasha deegaanada oo ay lahaayeen waxqabad ballaaran kuma ay talaabsan muddadii ay xilka ahaayeen ee aynu dooranay iyo muddo dhaafka ay kuraasida ku fadhiyaan saasi oy tahay waxaa la gudboon cid kasta oo markaasi aan istiwaangelin da'dii istiwaangelintana aan hore u gaadhin laakiin imika gaadhay iyo cidda ay kaararkoodii codayntu ka lumeenba in ay istiwaangeliyaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah si ay codkooda u dhiibtaan waxa aan leeyahay qof kasta oo ka mid ah dadka ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland oo doonaya in uu doorashada ka qayb qaato baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ay nagu soo fool kale waa in uu si degdeg ah isu diiwaangeliyo si aanu goordhow farta dhexda uga qaniinin marka uu arko cid uu doonayo oo haddana aanu u codayn karaynin qodob kaasi uu noo soo diray maxamed cabdi xasan waxa ugu dambeeyey barnaamijkii rayiga dadweynaha dhegaystayaal markasta iyo xilli kasta waxaan leenahay fikirkiina aarayhiina iyo qodobada idiga dhex quuxayaba noo soo dira waxaana noogu soo dirtaan bartaan ku leenahay shabakada facebook ee ciwaankaygu yahay rayiga dadweynaha radio hargeysa waa soo jeedintii sacad axmed caydiid iyo tobintii mawlid xuseen caydiid iyo farsamadii xasan dayax dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Thank you.